warbaahintii baad dhigaysatay ku soo dhawaada warka duurnimada ee warbaahinta macruuf online academy qodobada ku dhigaysan doontaan waxa kamida xafladda ku qalan jabinayaan in ka badan 100 arday ayaa si toos ah iminka uga socota hoolka weyn ee hotel isugu leh magaalada Galkacyo qodobada kala ku dhigaysan doontaan dhigaysatay waxa kamida maamulka gobolka Banaadir oo shir degdeg ah ka yeeshay saameynta roobabka dawladda Soomaaliya oo dalbatay taageero dhinaca amniga xisada Itoobiya curkas ku shareertay iyo Abiy Ahmed oo dal oo bixiyay amar culus qodobada caalamkana waxa ka mid ah rag qubaysan oo weerar ku qaaday jaamacad ay munaasabad ka socotay hadii aad naqli jirtay qof ayaa la dilay ama shil qof shil ku dhintay haatan waxaan idin haynaa in gabar magac weyn dunida kula oo ku hindistay nin hindisa darteedna loo xiray qodobada iyo qodobada kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka duhurnimada saacadaha wada ku jiro mar kale kulanti wacan wanaagsan dhigaysiyaal xaflad sidii heer sare loo soo agaasimay isla markaana ay ku qalanjabinayaan in ka badan 100 arday ayaa wax ka barata macadka macruuf ayaa iminka si toos ah uga socota hoolta isugu leh magaalada Galkacyo xafladda ayaa waxaa goobjoogka ah mas'uuliyiin qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada dawladda dhexe iyo musharaxiin xildhibaan Cabdi Fitaax Maxamed Sugule deeqa Maxamed Faarax gudoomiyaha haweenka gobolka Midig Shibri Cabdi Cali wixii xafladda ku soo kordhana intaan hawada ku jirnaayaan dib idin kala soo socodsiin doonaa dowladda Soomaaliya oo dalbatay taageero dhinaca amniga warbixinta murtan ku saabsan waxa magaalada Muqdisho inoo kaga soo dirtay Raaxma Maxamed Jaamac wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraa cusub ee dambaysta Soomaaliya mudane ole toonke lamada mas'uul ayaa intii kulankoodii uu socday waxay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka dambaag ay la leedahay Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda amniga iyo taageerada ay siinaysa hay'adda amniga ee dawladda danjiraa cusub ayaa ku amaanay wasaaradda amniga dadaalada ay ku xoojinaysa amniga guud ee dalka iyo dagaalka ay kula jirta maleeshiyada iyo argagixisada wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ugu hambalyeeyay danjiraa cusub xilka loo soo magacaabay isagoo uga warbixiyay guulaha dawladdu ay ka gaartay amniga iyo dibahabaynta ciidamada Raxma Maxamed Jaamac Radio Macruuf Muqdisho maamulka gobolka Banaadir oo shir degdeg ah ka yeeshay saameynta roobabka warbixin amuurtan ku saabsan waxa magaalada Muqdisho inoo kaga soo diray Cabdirisaaq Cabdullaahi Afrax maamulka gobolka Banaadir ayaa shir degdeg ah ka yeeshay xaaladii ugu dambeeyay ee roobka daay caasimada taasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka magaalada iyadana ay sidoo kale saameyn ku yeesheen dad danyar ah ku dhaqan gudaha Muqdisho xisbiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha kuleylka maaliyadda iyo maamulka Maxamed Axmed Xasan Liman oo Emilian xigeenada howlaha guud ay arrimaha bulshada ayaa warbixin ka dhigaystay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir Saacad Cabdullaahi Radio Macruuf magaalada Muqdisho iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalam haatan ku soo dhawaada qodobadii caalamka rag hubaysan oo weerar ku qaaday jaamacad ay ka socotay munaasabad warbixin amurtan ku saabsan waxa inoo eegaya Maxamed Cabdullaahi Maxamed rasaas xog leh ayaa laga maqlayaa gudaha jaamacadda Kaabul ee dalka Afghanistan halkaas oo kooxo hubaysan ay gudaha u galeen sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas ciidamada fara badan oo ka tirsan kuwa booliska dalka Afghanistan ayaa hareeray xarunta jaamacadda ee rag hubaysan gudaha u galeen oo ay ka socotay munaasabad lagu soo bandhigay boga xilliga la weeraray warar dhaca oo laga helayo ayaa sheegay in ilaa hadda 6 qof ay ku dhaawacmeen weerarka sidoo xaqiijiyay afhayeen oo hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan sidoo kale afhayeenka ayaa warbaahin Afghanistan u sheegay inuu wali weerarku socdo gudaha xarunta jaamacadda Kaabul isla markaasna ay ka dhex dagaalmayaan rag hubaysan xilli halkaas ay ku sugan yihiin dad fara badan ayna ka socota munaasabadda afhayeenka ayaa sheegay in ciidanka amniga dawladda ay wada hadalo lagu doonayo in lagu soo abtaro weerarka isagoo intaas sii raacay inuu wali la maqlayo dhawaaq rasaas culus dalka Afghanistan waxaa ka dagaalanta kooxda Taliban oo dagaal culus kula jirta ciidamada dawladda iyo kuwa ajaanibta ah ee dalkaas ku sugan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Radio Macruuf Kaabul xisada Itoobiya cirkaas ku shararaytay iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo Camal culus bixiyay warbixin amurtan ku saabsan Itoobiya waxaa ka soo dirtay Bishaara Axmed Ciise
Raysal Saalaha Itoobiya Abi Ahmed ayaa amar ku siiyay militarigiisa in ay gutaan waajibaadkooda ah in dalka iyo dadkaba la badbaadiyo isla markaasna talaabo laga qaado maamulka Tigreega oo ku eedeeyay in ay dagaal bilaabeen. Raysal Saalaha ayaa xisbiga TPLF ku eedeeyay in ay weerar ku qaadeen saldhig military oo ku yaala gobolka TPLF ayaa horay waxay ugu eedeeyeen maamulka Abi Ahmed in uu marmarsiyo ka dhiganayo cudurka coronavirus si uu awooda u sii hayo maadaama waqtigiisa uu ku egyahay bisha October. Dawladda dhexe ayaa dhankeeda ku eedeysay goon isku taaga TPLF in ay ka dambeeyeen qulqulatooyinka ka dhacay meelo dalka ka mid ah, sida ay sheegtay shirkadda la socodka xorriyadda internetka ee NetBlocks. Waxaa gobolka Tigreega ka go'an maanta internetka iyo dhammaan khadadka telefoonada. Horaantii toddobaadkan gudoomiyaha TPLF ayaa ku eedeeyay maamulka ra'iisul wasaaraha Abi Ahmed inuu kala shaqeynayaan dowladda dalka Eritrea si loo diyaariyo weerar gobolka lagu qaado Bishaare Axmed Ciise Raadiyo Macruuf Addis Ababa. Haatana warbixin ka duwan warbixinadii kale. Haddii aad maqli jirtay qof ayaa la dilay ama shil gaari ayaa dhacay, haatan waxaan idin haynaa gabar magac weyn dunida ku leh oo loo xiray hindiso darteed. Wixii aad maqashaaba wixii kale ka daran haweeney caan ah oo dunida laga yaqaan ayaa loo xiray hindiso darteed kaliya, inkastoo warbaahintu sheegtay in ay haweeneydaasi markii ay hindisadu qabatay si ula kacay wajiga kaga hindistay nin wajiga uga hindistay. Haweeneydan ayaa xabsiga la dhigay kadib markii ay si ula kacay uga hindistay nin sharciyaqaan, taasoo keentay in wajiga ninkaasi sharciyaqaanka uu ku daato duufkeedu. Si kastaba ha ahaatee, qoyskeeda ayaa soo daayay gabadha lixdii saacadood ee xabsiga ay ku jirtay markii ay bixiyeen qiimo dhan 100 gini oo lacagaha. Haatan waxaan idinku wareejinaynaa qaybta carabiga ee idaacaddayda macruuf. Waxaana la diyaariyay wariyahayaga Yaasin Carab. أهلا بكم مستمعينا الكرام إلى موجز الأنباء من إذاعة المعروف وأبرز ما جاء فيها. ولاية بنادر تعقد مؤتمرا طارئا لإيجاد حل لأزمة الأمطار الغزيرة في عاصمة مغديشو. إعلان سلطات ولاية هيرشبيلة بدأ بناء سد في مدينة بلدوين. أبي أحمد يعلن حالة طوارئ والجبهة تتهم بالتصعيد. إلهان عمر تحتفظ مقعدها في مجلس شيوخ الولاية المتحدة. ترامب لا يثق بنزاهة الانتخابات في بنزلفانيا وحاكم بنزلفانيا يرد. مظاهرات مؤيدة لحملة ترامب وأخرى مناوعة في أوهايو. الولاية الحاسمة تواصل فرز الأصوات ناخبين. ترامب يتوعد بمقاضاة المزورين وبايدن متأكد من الفوز. موجز الأنباء من إذاعة المعروف مدينة قالكعي. gudahani gabi ahaanba waaga intaas barnaamijkii duurnimo idinla socodsiinaya anigu Anas Muxiidin Cabdiraxmaana. Barnaamijka waxaa soo saaray isla mar ahaantaasina ay farsameynayo JK. Barnaamijka la mid ah intaa kulmi doono waa dhammaantay doona dhammaantiin idinla sidaas iyo nabadgelyo.